shan iyo labaatan guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland ayaa guud ahaanba maanta lagu xusay magaalada Hargeysa. Xuskaasi oo ka dhacay xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, waxaana munaasabadaasi shan iyo labaatan guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland, gurihiisa wasiirada, xisbiyada mucaaradka, madaxweyneyaashii hore iyo sidoo kale taliyayaasha kala duwan ee ciidanka qaranka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotay, waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ku saabsan xuska maalinta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Nuux Ismaaciil Tani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: bilaabo sanad guuradiisii koowaad ilaa maanta oo sanad guuradii sanad labaatanaad oo ah rubuc qarni maanta laga joogo, ciidanka qaranku wuxuu heegan ugu jiray difaaca iyo ilaalinta qaranka lama taabtaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaa inta ka dambaysay mudane madaxweyne, ciidanku wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dowliga ah loo fidin lahaa ee loo gaarsiin lahaa gobollada. Waxaa kaloo ciidanku ku dadaalay siduu u sugi lahaa nabadgelyada xadka. Waxaan ku dhaqaaqnay sidii loo tayeyn lahaa tababara loo gelin lahaa ciidanka. Waxaan abuuray dugsiyo tababar. Ciidanka qaranku wuxuu leeyahay lix dugsi. Waxaa kaloo tababar dibadda noogu maqan saraakiil staff college. Qaarna way ku maqan yihiin, qaarna way soo dhamaysteen. Waa sanadkan. Waxaa noogu dhanay injineero, kuwa mastera iyo kuwa first degree intaba way noo maqan yihiin. Waxaa noo maqan oo dibadda noogu maqan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaan, mastera iyo first degree iyo kalkaaliyaal saraba. Waxaa noogu maqan bannaanka leyla saraakiil oo infantry iyo intelligence bale. Waxaa kaloo bannaanka noogu maqan farsamayaqaano kala duwan oo auto mechanics, artillery iyo tank mechanics, iyaguna bannaanka noogu maqan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan ku guulaysanay inaan xerooyinka ciidanka u helo soolar oo haddaba soo aragtay qaarkood oo dabka wada siin doonta inta Hargeysa. Inta kalena waxaan wax ku dadaal doonaa inaan maxay ahaydeen u sameyn. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay dhammaantood hambalyeeyeen xuska shan iyo labaatan guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Soomaaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: ciidanka qaranka 2018 hujumno fara badan bay soo mareen, hujumnadaasoo ah dagaaladii halka laga dhawaajiyey laga soo wajahay maamulkan dullaanaynu dariska nahay iyo dowladda Soomaaliya caam ahaanba. Waxaa xaqiiqatan in sida horta uu sheegay guurdo mugle oo innagu iyo qaranku baynu ku taabsanay inay ka soo hooyeen. Waxaa xaqiiqa inaanay mar laba duulaan ahayn, mar laba cid ku macnaha aanay hujuum ku ahayn. Haddana iyagoo goobahoodii fadhiya indiraafa shan joorba la soo weeraray. Intaba madaxweyne waxaa ogeyd guulihii iyo iska caabintii ay ka soo hooyeen mar labaad iyo mar saddexaad uga hambalyeynayaa guulaha mugale ka soo hooyeen. Mudane madaxweyne, waxaa yana xaqiiqo jirta ciidanka qaranku inuu waqti badan runtii ka geysto ama tay badan ku lumiyo ka dhex shaqaynta ama xalinta dhibaatooyinka inaga soo noqnoqdo dagaalada beeleedyada ka dhex dhasha beelaha Soomaaliland. Waxaan barya u dirayaa ciidanka qaranka, tanaanada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba sanad guurada shan labaatanaad ee ciidanka qaranka, ilaahayna waxaan u rajeynayaa horumar guud ahaan iyaga iyo xaasaskoodaba, iyana ilaahay sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo barwaaqo iyo horumar dhexa. Qaranku wuxuu uga mahadnaqayaa ciidanka difaaca ay ugu jiraan qaranka iyo inay yihiin dhidibada koowaad, dhidibka koowaad ee ilaalinta qaranka. Markaa ciidamada kala duwan waa inaynu siinaa mudnaanta koowaad dhinac u walay tahay, hadday tahay ammaan, mahadnaq, sharaf, xurmayn iyo dhaqaaleba.
حكومه مدن موسى بيح عبدي مدحونا الصومالي لان واحد ويفتيميه هيانك مستقبلك اعيد مدى الصومالي لان الهي يكي كرسيليا انه نقادنه وان قلتوك نقضوه يساقور عيدك عيدك ويقول يا رضا الله يا حكا طالا ينقضوك وفي يضي الهي يكي نقادنه يساقور عيدك البطا وبدلنا الارانان مراكيب دافعة ومراكيب روين وعيدك وقابل يا ايقانا إلهي إذا كنت أحب كرتين أولاً وأهو قلنا إنه عيد كيرو يارشو كان تلاه الدولة بينا عدو كبقه قلت كيرو قوصة وصوصة سكت مركز المدول كيرو مستوية حمسي تشام حسين حمسي وو ستار تيفي هرقي